gudiga COVID-19 ee gobolka Soole ayaa kulan la yeeshay gudoomiyaha gobolka Soole Cabdiqani Maxamuud Jiire waxayna ka warbixiyeen xaaladda cudurkaasi iyo halista faafista ee gobolkan waxaana gudigan hor kacayay isuduuha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Soole Dr. Maxamuud Haaji Khaliif ay ka warbixiyeen halista cudurkaasi isuduuha ayaa ku dheeraaday baaritaanka joogtada ah ee dadweynaha laga qaadayo bilihii u dambeeyay kuwaas oo tilmaamaya sare u kaca dadaalka lala galayo caabuqa COVID-19 kan jaraa'id u qabanay inaanu gaarsiino bulshada ku dhaqan gobolka Soole xanuunkii COVID-19 inuu sameeyay kor u kac saddexdii bilood ee lasoo dhaafay iyo bilahanayn bishanaynu ku jirno saddexdii bilood ee sanadkan cusub waxaa runtii muddadii lasoo dhaafayba saddexda biloodba la waday wacyigelin xoog leh waxaa la waday baadhitaano waxaa la waday daweyn bukaanada haddii aan brief yar ka bixiyo ribootkii ugu dambeeyey bilihii ugu dambeeyey bishii labaad oo agraafkii ugu sarreeyey uu gaadho waxaanu baadhnay 77 qof oo ah dadka uu muujiyey calaamadaha inta screeninka loo sameeyey waxay gaarayaan ilaa 3,000 oo qof ayaa screening loo sameeyey laakiin dadka baaritaanka lagu sameeyey ee calaamadaha COVID-19-ka ay ka muuqdeen 77 qof weeye bishii labaad ee sanadkan cusub 77 qof waxaa laga waayey 44 qof waxaa xanuunka laga helay 82 qof waxaa dhimasho ah 2 qof sidoo kale waxaa la jiifiyey goobta lagu dabiibo bukaanka ee treatment center-ka 6 qof bishii saddexaad oo aynu iminka ku jirno waxaa baaritaan loo sameeyey 49 qof waa 9ka cisho oo aynu hadda aynu ku jirno bishii saddexaad waxaa runtii xanuunka laga waayey 23 qof oo kamid ah 49ka qof waxaa xanuunka laga helay 18 qof waxaa runtii dhimasho ah 2 qof marka admissionka guud isaguna la jiifiyey treatment center-ka bishan saddexaad waa 8 qof marka totalka guud ee aanu hadda hayna waxa weeye 2 bilood 46 qof ayaa positive ah oo xanuunka laga helay 4 qof waa dhimasho Allah u naxariisto 14 qofna waxaanu jiifinay treatment center-ka runtii ribootkani wuxuu na tusayaa graafka sanadkii hore aynu soo dhaafnay ee 2020 inuu ka sarreeyo graafka sanadkani sidoo kale gudoomiyaha gobolka Soole Cabdiqani Maxamuud Jiire ayaa warbixintaasi ka dhageystay heer gobol ee COVID-19 horena waa uga hadalnay iminkan oo ku celinaynaa marka koowaad number 1 waxaan baaq u diranaa dadweynaha ku dhaqan gobolka Soole iyo waaxigiisaba saad ogtiin waqtigan waxaa soo laba kacleeyey xanuunkii faafaha daran ee COVID-19 xanuunka COVID-19 waa xanuun aad dhibaataysan waad ogtiin xanuun la dhayalsan kara maaha xanuun cidna saaxiib la ah maaha xanuun cid gaar yaqaana maaha marka dadweynaheena waxaan ka codsanaynaa in COVID-19ka runtii astaamihiisa la fuliyo lagana wacyigashanaado berigii hore wacyigelinta la sameeyey dadaalkii badnaa la sameeyey wuxuu sababay in uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga badbaadiyo inagana yareeyo khasaarihiisa laakiin waxaad moodaa iminka inaan is dhiganay sidii horena aan aad uga liidano xagga awareness-ka iyo wacyigelinta iyo xagga adeeg qaadashada labadaba ka liidanaa marka dadweynaha waxaan ka codsanaynaa horta cidii calaamadaha xanuunkaas u leeyahay isku aragto waxay la tahay ay isku meel mooda joogno warna isku ma seegana leedahay cidan maanta ogeyn calaamadaha xanuunka lagu gartaa ma jiro ilmaha yar ee iskuulka dhigtaa waa ogyahay maanta waa yaqaana coronavirus waana ka dheregsanyahay marka cid kastoo xanuunkaas astaamihiisa isku aragta ina marka goobta caafimaadka la xidhiidho si aanay dhibaato u geysan dadka ay la nooshahay isaguna uusan naftiisa u dhibaateyn ilaahayna oo kale xisaabtoon iyo qofkii arrinta fulin waaya waxaa halka ugu diyaara runtii wasaaradda caafimaadka iyo tiimkii caafimaadka shaqeynayay oo u soo jeeda hawshooda iyo weliba iskood isu xilqaamay oo shaqeynaya oo shaqada qaranka u dirtay ay hayaa baan tiimka caafimaadkana dhammaantood waxaan ku codsanayaa inay sidii ay heeganka ugu sii jiraan ay si laba laaban iyagana Cabdiraxmaan
أحمد الأمم تي في لاسعنود.